وطني هو دالتا إلين كوشانا أفورا وطني تورا شادا أهورا وطني نهو كاميتا وطني أمبال يدا أوتيرا iyadoo maanta soo gabagabeeyay tartanka doorashada madaxtooyada Soomaaliland xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ee magaalada Caynaba waxay barnaamijyadii ugu dambeeyay isugu soo baxeen magaalada Caynaba taageerayaasha xisbiga wadani ee magaalada Caynaba oo ku labisnaa calanka xisbiga wadani isla markaana sitay booyo ay ku soo warayeen murashaxiinta xisbigaasi ayaa socodka ku soo maray dhamaan majlisadka ay koobsato magaalada Caynaba waxaana ugu dambeeyay taageerayaashani oo jibeysnaa isugu soo biyashubteen qeyriyada weyn ee magaalada Caynaba waxaana ugu horeeyay kumanaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani la hadlay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee xisbiga wadani Salaban Ducaale Haaji Jaamac gudoomiyaha kaambeyka gobolada Bari ee xisbiga wadani Bilaa Cabdi Goohe iyo masuuliyiinta kaambeyka xisbiga wadani ee gobolka Saraar waxaana taageerayaashani ku booriyeen inay codkooda 13 November ay siiyaan xisbiga mucaaradka ee wadani kulmiye markii tolaba islaamada ama laba arhuray soo dabadhigo iyo oranaya wadani meeye maanta aanu leenahay kulmiye me kulmiye me kulmiye me يعني وحويان قبل كسرار لما مقع ملها مقع قلو ليه عينا بينا لما مقع ملها تاقير اياشا موسو بيحي اوها تنسو مالي لانا نتول كيبها تهي لنا نعودكو هين انا در عودكا وهبا لعقا يسكسين يو كبارن خير كاقا يو بختين شسعين يو كاشر مدد اربان اذي كم مغرا مدد اربان اذي كم مغرا قلبيت بانشري وحن سوهو بيلي او سو حقي جيني walwaha reer caynaba aan ugu kula soo noqon karo horta kulmiye waxa la lahayd gurigeena mooyana guri kale laga hadalaya ma jiraa sida fikirkiin iyo maskaxdiin iyo aqoontiin u garatay inaad isbeddel samaysaan baan anigu idin wadaa oo galbeedna idin ka sida mujtamaan sharaf tare ee reer wadani ee wacdaraha ka muujiyay magaalada caydama fagaarayaasheeda maanta waxa muujiseen guushii kursigii madaxtooyada ee lagu tartamayay baa maanta muujisay waana guusgooyadii kulmiga uu ku tagayay baa maanta muuqatay taasaa maanta muuqatay sidaasaan ku xasuustay xigmadda ayaan sidaa ku xasuustay maanta dirir keli ahaantii daleer guusha kama helo dadka geesi lagu yahay nimanka idiin nixi waayey nimankii waqtiga xuun idin ku joogsaday nimanka dadka abaaraha ee odhan wuxuu idiin hunguriyey nimankii baaqi abaaraha beenta ka sheegay maanta inay kalar kale iyo riji kale idiin soo marsadaan maxaqbaa maya nimankaasi fiican baa isu taqaanay soomaaha guddoomiye erro wuxuu ku ballan qaaday inuu guryo u dhisayo wuxuu ku ballan qaaday inuu wuxuu qabanayo markii la yidhi xaggaad ka keenaysaa waxaan ka keenayaa buu yidhi hantida ummadda ee la boobayo ee cid gaari qaadanayso ee jeeb gaara ku dhacasa taasaan wax ka qabanayaa buu yidhi wuxuu kaloo ballan qaaday ciidanka Soomaaliland ee jiifsada bannaanka Salabaan Cilmi Siciid Salabaan Kiiko wararka Star TV.